ciidamo British ah ayaa galbiyay markab marayay badda Soomaaliya oo ay saarnaayeen dalxiisayaal kala duwan. Ilaalo hubaysan oo ka tirsanaa Marineska Britain ayaa si qarsoodi ah waxay ugu dhexmilmeen 2600 oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo ku tamashilaynayay markab raaxada kaa oo loo yaqaano Queen Mary II, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Daily Mail ee ka soo baxa dalka Britain. Ilaaladaas oo hubaysnaa ayaa loogu talagalay inay dalxiisayaasha ka badbaadiyaan burcad badeedda Soomaalida. Markabkaas ayaa si nabad ah ku maray gacanka cadmeed, halkaas oo la aaminsan yahay inay ku xoogan yihiin burcad badeedda Soomaalida. Ilaalada ayaa la sheegay in markabka dushiisu ay ku xireen hub iyo tuubooyinka looga tuuro biyaha xoogga leh si ay ula dagaalamaan burcad badeedda ay ka cabsi qabeen in markabkaasi ay soo weerarto. Waxaana la sheegay sidoo kale in casharo wacyigelin ah ay siinayeen ilaaladii saarneed markabkaasi dalxiisayaashii ay la socdeen, waxaana ay ka codsanayeen in habeenkii aanay shidin nalalka iyo inay yareeyaan shanqarta culus. Markabkan ay saarnaayeen dalxiisayaasha ayaa xawaare sare ku socday muddo 6 maalmood ah oo uu marayay xebaha Imaaraadka ilaa jasiiradda loo dalxiis tago ee ku taalla dalka Urdun. Kabtankii markabkan ayaa sheegay in ilaalada saarneed markabka ay qayb ka ahaayeen ilaalo ay lahaayeen ciidamada caalamiga ah ee u diiwaangashan Qaramada Midoobay. Mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dusha uu kala socday markabkaasi ay saarnaayeen dalxiisayaasha intii uu ku socdaalayay xeebaha Soomaaliya.